magaalada caasimadda muqdisho wali waxa ka soconaya ciyaaraha u dhaxaya dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir ciyaartii ugu xisaha badneed lana wada sugeeyay ayaa galabta ka dhacday garoonka stadio konis una dhaxaysay ciyaaryahanada xulka kubada cagta ee koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciyaaryahanada Puntland ciyaartan ayaa ah mid aad loo hadlay natiijada ciyaarta ka soo baxdana waxay ku xirnaydeen rajada xidigaha xulka Hir Shabelle oo groupka A ay iskula jireen koonfur galbeed Hir Shabelle iyo Puntland hase yeeshee natiijada ciyaarta ayaa ku soo ilaatay hal iyo hal taas oo ka dhigan in xidigaha Puntland ay xaqiijeen in ay wareega ka soo gudbeen xilli hore sidaas la mid ah waxa xaqiijiyay xidigaha maamulka koonfur galbeed oo groupkan ka soo gudbay ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa intay socotay ciyaarta ayaa waxa garoonka soo booqday argagaarka qaramada midoobay qabilsan arimaha Soomaaliya Majel Keitan iyo xubno ka tirsan beesha caalamka Majel Keitan oo qudhiisa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yahay ciyaaraha ka socday magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu sheegay in ciyaartan ay muujinayso isdhexgalka bulshada iyo sida dawladda Soomaaliya ay kaga guul gaartay nabadda caasimadda Mati Kega, very happy to be here, and may the best team win. I gather it's 1-0 to Southwest. Yeah. Right? But Puntland won last year, so if Southwest wins today, what happens? If they win today, what happens? Huh? Southwest goes through. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriyo oo ina ku dheeda la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in ciyaaraha hadda ay marayaan meel gaba-gaba ah waxayna tilmaamtay in dawladda Soomaaliya ahamiyad gaar ah siinayso ciyaaraha ka soconaya gudaha dalka. Groupka B ay ku wada jireen Puntland, Galmudug iyo Hir Shabelle ayaa hadda groupkaas waxa ka soo baxay koonfur galbeed oo dhibca ahaan heshay 4 dhibcood halka Puntland ay celcelis ahaan groupka kaga soo baxday 2 dhibcood waxana groupkaas ka haray hadda Hir Shabelle labadan koox ayaa la sugayaa inay ku dhacaan kooxaha kale ee Banaadir iyo Waliba Galmudug iyo Jubaland oo ina maalinta bari ah wada ciyaari doona kooxdi soo baxda ayaa waxay ku aadi doontaa xidigaha koonfur galbeed Soomaaliya halka Puntland ay ku aadiiso xulka gobolka Banaadir ciyaarta markay soo ilaatay ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka koonfur galbeed oo ku sugnaa garoonka aan weydiinay dareenkooda iyo sida uu arkaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha hoose Najax oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka koonfur galbeed kuna sugnaa garoonka ayaa weydiinay dareenkiisa iyo sida uu arko marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha halkaas ku timid ay ugu horeeyaan golaha wasiirada koonfur galbeed xildhibaanada koonfur galbeed golaha sanadka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya taageerayaashii dhulka qaranka koonfur galbeed ee ka kala yimid gobolka Shabeellaha hoose gaar ahaan degmada Cimjooye iyo gobolka Banaadir waxaan leenahay maanta annagu runtii farxad weyn ay noo tahay waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciyaartoydii ka ciyaaraysay maaha koonfur galbeed oo runtii muujiyay diirranaan iyo geesinimo annaga aada noo farxad gelisay haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha hoose dowlad goboleed koonfur galbeed waxaan isleeyahay maanta koonfur galbeed guud ahaan shacabkeeda kuwii halkaa joogay iyo kuwii ka maqnaaba intaba inay faraxsan yihiin natiijadu runtii waxay ahayd natiijo guul annaga aan u qalannay laakiin waxa la ciyaarayo waa kubad banooniyana sidiisaba guul iyo guuldaro labada waa lala kulmaa maalinta berri ayaa lagu madalsan yahay in garoonka stadio konis ay mar kale isku arkaan xidigaha galmudug iyo jubaland kuwaas oo wada ciyaari doona kooxahan labadan koox midii soo baxda ayaa waxay ku aadi doontaa xidigaha koonfur galbeed soomaali oo ayna xaqiijiyay in groupka B ay xilli horeba ka soo baxeen maxamed abuukar dabaashe tv ga koonfur galbeed soomaaliya magaalada muqdisho